dowladda isutaga imaaraadka carabta oo ka hadashay khilaafka diblomaasi ee kala dhaxeeya Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiska berbera oo kamid ah arrimaha ay labada dal isku hayaan ay kala heshiisay dowladii Soomaaliya ee ka horeysay tan haatan jirta wasiir dowlaha arrimaha dibadda imaaraadka Anwar Maxamed Qarqaash oo warmay BBC laanteeda Carabiga ayaa sheegay inay aqoonsan yihiin midnimada Soomaaliya mar waa murtaasi ka hadlayayna waxa uu yiri تمت بتفاهمات واضحة مع الحكومات الصومالية السابقة والتفاهمات هذه كانت واضحة بأن الموقف السياسي هو دعم الصومالي الواحد. نحن ما عندنا قنصلية في صومالي لاند، ما عندنا سفارة. arrinta dekeda berbera waxa ay ku dhacday isfahan cad oo aan la yeelanay dowladihii hore ee Soomaaliya. isfahanadaasna waxay ahaayeen kuwo cadcad waxa ay hoos imaanayeen taageerada Soomaaliya oo mid ah inaga qunsuliyad kuma lihin Somaliland, safaarad kuma lihin Somaliland, xiriirna lama lihin. iska badaaye waxaan kaalin fududeynaa ku lahayn inaan kulano u qabanno madaxda Soomaalida. waxay ku kulmeen Abu Dhabi iyo Dubai. kaalintayadu waxay ku koobneed fududeyn. isfahanadu waxay ku qotomeen haddii aan aqoonsanahay siyaasadda Soomaali mid ah inaysan naga reebaynin inaan ka shaqayno dhinacyada horumarinta gargaarka iyo kaalmada inaan Somaliland ka samayno إنسانية أو إغاثية وما إلى ذلك في صوماليلاند. Anwar Maxamed Qarqaash ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay arrinka khilaafka ka gasho wada hadal furan oo aan qol xiran lagu sameyn sida uu hadalka u dhigay. إذا في طرف يساعدك من 20-25 سنة وأنت عندك مسألة معينة تناقش فيها. haddii qofku kaalmeynay 20 ilaa 25 sano ay wax idin dhex maraan waa inaad kala hadashaa ma ahan inaad qabsataa diyaarad ay saaran yihiin 47 askari oo Imaaraadiyiin ah oo ciidamada tababaraya oo ku dhawaad $10 milyan oo ah wixii ku baxayay ciidan badan oo Soomaali ah siday oo aad go'aankaasi qaadatay kadibna aad tiraahdo arrinta waxaan ku xalinaynaa قل حرام مية سداسي خوش كمدة مانيسو وين أهنتو عداتا مغلقة. لا تتم الأمور بهذه الصورة. الأمور تتم بوضوح. كاسوها هو قرقاش أو وزارة الرماه دبدا وزير دولة كإماراتك هريك لبض وضري الصومالية ستجا إماراتك عربتها ياسي حماني تانية مركي تضبط كي ورعيد مدى أمان كي الصومالية مدة ساعتها هكيين ديارات أي كدي وانقشايد وطن كاسي قرون كآذن عبد الله إسلام مركانا لو غير وريقي لعب كله $8 مليون